tababarkan lagu baranayay sidii loo kobciyo ganacsiyada yararka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana loo qabtay gabdho ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Horn Aid oo ka shaqeysa arrimaha bini-aadamnimada kana howlgasho guud ahaan Geeska Afrika. Qaar ka mid a gabdhihii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa Jubbaland TV uga warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen siminaarka. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Horn Aid taasoo suurtagelisay small business training workshop. Ani ahaanteyda waxaan ka faa'iiday in aan dhiirigelin marka hore aan sameeyo, oon ku dhiirado inaan sameeyo ganacsi wuxuu ahaadaba aan meel hoose kasoo bilaabo, oonan meel sare aanan higsan, laakiin awalan aan meel hoose kasoo bilaabo, kabacdi si aan heer hadhowto lagu gaaro oo aanan cidna aanan ugu tashanin. Magaceedu Hana Xasan, waxaa ka mid ahay gabdhihii loo trainingkan loo qabtay small business training workshop oo hay-adda qabanaysa Horn Aid organization. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo ka mid noqday gabdhaha training la siiyey, wax badanaan ka faa'iiday. Iguma jirin inaan business sameeyo mise faa'iido laga helayo. Waxaa hadda arkay in business la sameyn karo faa'iido badanna laga heli karo. Small business yar haddaa aad ku bilowdid waxaa gaaray business weyn, horumar weynaan gaaray. Saabsanaa ii sheeg small business training workshop taasoo bixinaysay Horn Aid organization. Barnaamijkan waxaa loogu hadlayay in uu ii sheeg ganacsiga yaryar ee maamooyinka lagu dhiirigelinayo inay samaysan karaan, ayagoo ii sheeg ka baxayo ku tiirsanaan familka mise ii sheeg odayaasha. Waxaa kaloo meesha ku jirtay in wax kastoo la sameynayo ee qorshe ay ku bilowdaan. Soo haddaysan waxaa qorshe la'aan ay bilowdaan in qofku uu faalgareyno oo meeshii dismaraal uu ka noqonayo oo barnaamijka sida aga burburayo. Agaasimaha hay-adda Horn Aid Naciima Sheekh Mukhtar ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda tababarka, iyadoona sheegtay inay sii wadi doonaan siminaarada noocyadan oo kale ah. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay tababarkii aan ka wadnay magaalada Muqdisho ee aan ku tababaraynay gabdhaha Soomaaliyeed ku nool gobolkan Banaadir ee caasimadda Muqdisho. Tababarkaas oo socday muddo oo aan ku bambareynay gabdhaha ganacsiyada yaryar ama fudfudud, kaasoo lagu dhiirigelinayo inay gabdhaha yeeshaan kalsooni iyo isku filnaasho dhaqaalo. Hay-adda Horn Aid waa hay-ad ka horgasha dhammaan Geeska Afrika. Waxaa u qorsheysan waxyaabo badan iyo inuu sii socdo tababarkan iyo tababaro kale oo lamalamida oo aad u qaadayo awoodda gabdhaha Soomaaliyeed. Faiza Guuleed Cabdiqaadir, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.